madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxiil ee magaalada Berbera ayaa isaga iyo wafdi uu hoggaaminayaan waxay maanta kormeer ku tageen dhismaha dekedda cusub ee magaalada Berbera halkaasoo ay ka socdaan howlaha lagu dhameystirayo dhismaha dekeddaasi waxaa sidoo kale halkaasi lagu xidhay wiishaan waaweyn oo casri ah kuwaasi oo rogi doona badeecadaha kala duwan ee dekeddaasi kasoo degi doona gaar ahaan konteynarada marayaha hay'adda dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi ayaa uga warbixiyay madaxweynaha dhaqdhaqaaqa shaqo ee ka socda dekedda cusub ee magaalada Berbera anagoo ka duulnay mudane madaxweyne siyaasadaadii alxamdulillaahi rabbil caalamiin inay maanta soo gabagabowday oo muddo gaaban oo 6 cishi uu ka hadhay maalinta xalay ka jirig doonto maantana ay noo tahay sharaf dheeraad ah si aad u soo xogwaalowgaato aad noo soo kormeertay sida ka muuqatana boqolkiiba 95 waa gabagabo waxa hadhay dhismayaashii xaalxaalkii raa iyo rinjiyeyntii iyo nashqadeyntii insha allah bismillaahi kariim dekad ahaan marka la eego dhinaca mariniska iyo dhinaca operationka labaduba way isu dheelitirayeen dhammaan taagagii loo baahnaana way dhammaystiran yihiin pilot boodkii insha allah waxaan rajaynaynaa marka koridoorka furmo in ay soo maraan maraakiib aad u fara badan iyo cargo fara badan oo u socda dalka Ethiopia iyo gaar ahaanba mandaqada iyadoo lagu sameyn doono transhipment fara badan oo maraakiib badan ay iman doonaan awal waxa noo iman jiray maraakiibta yaryar ee feederiska ah ee ugu dheer yihiin 243 kuwaas imika halkan ay ka qaadi doonaan marka transhipment la sameynayo si ay ugu qaybiyaan dekedaha mandaqada oo dhan marka waa guul Soomaaliland gaadhay ilaahayna waxaan ka baraynaa inuu ahay noo barakeeyo tan capacity-geedu markuu gaadho 577 waxa iyadana la bilaabi doonaa 400 ee kale ee qorshaha ay nagu jirtay oo iyaduna 400 mitir oo kale oo tan ku soo xirmi doonta haddii Ilaahay yiraah marka guud ahaan madaxweyne waxa weeye guul soo heeyay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Ilaahayna waxaan baraynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo inaguna xafidana insha Allahu marka dekedda la furo dekeddu waxay qaabilaysaa maraakiibta ugu waaweyn ee dhererkoodu yahay 480 mitir iyo wixii ka yar insha allahu maalintan furanayna waxaa ku soo beegmayaa marka uu dhererkiisu ka weeyahay 360 mitir madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyay dowladda isutaga imaraadka carabta casriyeynta iyo maalgashiga ay ku samaysay dekedda magaalada berbera isagoona ku faanay in qaranka Soomaaliland uu ayadan dambe ku tallaabsanayo horumar baaxad leh dekedda berberana ay la jaanqaadi doonto dekedaha caalamka ilaahay baa mahadle ilaahay baan uga mahadnaqaynaa nimcooyin badan siiyey oo ay ka mid tahay horumarkan ka socda berbera gaar ahaan dekedda waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiirriday inay maalgeliyaan Soomaaliland oo cadowgeeda badanay in badan u sheegay inay tahay meel aan ammaan ahayn ama aan lagu aamini karin ama aan la aqoonsanayn waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ilaa jimcihii qurumaha ka dhaxaysa ay ka dacweeyeen dadkii markaa maalinta xabar maamulayay maxaad u maalgelinaysaan berbera waxay ilaahay mahadiya maanta inuu mashruuci ballaarinta dekeddu gebagaban yahay waxaan u sheegayaa raggii markaa xabar tirada hayay ee dagaalka intaa alle ku jiray iyo kuwii ka dambeeyey ee hadda joogay ee dagaalkaa ku ka badan galay horta waxaan u sheegayaa maanta berbera horumarkeedu iyo nimanka ina caawiyey ee dhaqaalaha intaa alle geliyo waxa weeye waa horumar Soomaaliland ay gaadhay iyo shacabigeedu horumarka Soomaaliland gaadhayna waa mid caalamkao dhan u dana oo caalamka meeshii horumar loo sameeyaba bini'aadmi oo dhan baa ka faa'iideysta oo waa lagu farxaa waa horumar usoo kordhay geeska Afrika waa horumar usoo kordhay inta af Soomaaliya ku hadasha oo aad dekad Soomaaliland eedahay ay walaalo yihiin laba dowlad hala kala ahaado saddex dowlad hala kala ahaado laakiin ah mid dowlad dal ka xigta dekedaha kale oo dhan oona turjumaan uga baahanay oona ka baqanay oo aysay doonaan u adeegsan karaan waxaana dekeddu u adeegaysaa dhammaan geeska Afrika oo dhan ilaa Afrika gudaheeda ayaynu adeegaynaa marka waxaan kala saarayaa shacabiga Soomaali meel uu ku nool yahayba inay tahay dekedoodii
ويكاد يكسن كران وطول بك حكت وطول بك حكت وحانو شاك ايا دادك تلادا هاي ماتا دادك صومالي يقول تشكر واي تانا لدى قالم انا ما نقابل نمو واحد وحو سوكر داي جيس افريقيا صومالي وحانو ادي ادبو قادين ايا مامور كالكن نيكن هو هاين بي بي ولو تشوغا سيدا دخصها على وقتي انا من مرنا بوغا داهم يت يضف عن أي فريه هذا آه يقدر خلاص قلنا هاي كان بريج بي بي ويل صدى وقتها وش غي هذا يقدر رقم هذا غير شعبك سوى الروح لقوا دور مانت وسمعنا ما الول بفرنت الجارسية خور مركو حكي ما ده مركة أعطاي قف لفيه سدري يري في آخر السبع قف والأوي ما دنا سوى لا تنما ولا النور وأي وحش لابس كران وأي وضع شقي سكران مركب وحن لها وإن نقولنا ضد البحة ومد إلى هاي بن آدم إن بن آدم ولا الله شقي سكرسا مركز من هرو هرمر جار كنا أفر مليون بره أقوم بدل مري لقاله إنه وحير حاجة هذا هو البال العالي وبركة وحدو كله وحماه وحماه وحنو بهنا أدوك إنه أقوم تيو لقاله بكرة سوتشي إنه وأنا أقول لك أنا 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 أقول أنا أقول لك أنا أقول أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول marka waa inay si hormariyaan oo iyagu tusaale u noqdaan hadda wax qosaana sida caalamka ilbaxa u dacwada maxamed abdullahi soo faristay star tv berbera